aan toos iyo garoonka garoonka farsamada way Politecnico hay maanta maanta yaa ciyaaraya marka nin maanta waxa ciyaaraya ciyaartoy cusub iyo ciyaartoyda hore cuslaatay yaa kamid ciyaartoyda hore cuslaatay ciyaartoyda hore cuslaatay Bafa kamida Australia uga yimid arintan taliya Shawi yaa kamida taliya Kofi yaa kamida jirka amniga ducada kamida aniga toobarahood yaa kamida ay toobar ma noohay ah toobar ma ahayn niyo toobar ma ahayn waa daawanaysaa ciyaarta adiga cilada banaanka lagu soo fariisay anaadii aqoonsanayn daay aqoonsataa sidii Shawi ciyaar leh yaa taa kuwaysa Abdulli Gariira ciyaartan wuxuu ka ahaa dharku noohay dharka ay toobar ah toobar dhar dhar hayn Abdulli Gariira waxa hayaan horta niyo dadkan ku daawan dadka magaalo reer xamar waay nin labis ku qurxoon inaad tahay ku jiro baaye aan garan shaqo ku lahayn waxa banaanka fadhiyay nisaas oo haddana markuu soo baxay wasiirka amniga ayuu bedelay inteen daqiiqo ku jiray laba daqiiqo la maayo maay taamil baana shii toban daqiiqo ku jiray waa taamil oo taamil oo ilaati caabta socotaa wali ma dhamaan ciyaarta markii ciyaarta ma tan natiijada meeqa gool aan dhaliilay ku dhalshay adoo been sheegay saddex waxa waa nin saddex dhaliyay banaanta toban daqiiqo looguma soo saare ninka asaaq saarana galeyna la ka dhaliyo adigu waxa wataartay ani ninka asaan wateen asaan wataa waxa tawbaray waxa kale waxa saar wata waxa kale bii saar iyo waxa kale taliya wata sanad taliya wara soo taliya hay taliya ku kooxda maxay tahay taliya yar albi tarnimada ka saacay adu ciyaar fiican sabab inta meesha ma sha Allah sharafaan leeda hayana mala hadda yar ha sheega di sheega horta Abdul Banger oo wata suwaal wata yani tawbar ah ani balahay aniga afiiri toobarayaasha adduun ku aragtay suudkooda iska soo xiray yihiin meeshay maanaa ana banoon laga rabaa nimankaana ayaga laga rabaa ciyaarta aniga wax laga rabaa hagista laga rabaa hadda waa i mashquuliya bacda wareeg toos xaq u sax wala in laada bay bay jamanke bay bay xawila ma sheekas keen ma joojinana sax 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 ay waa gartay adiga magaalada muqdisho maxaa kaaga baxay magaalada muqdisho waxaan arkay inay tahay magaalo aad u fiican wax badan oo igu dambeysay alxamdulillaah sanadkee ugu dambeysay waxay ugu dambeysay 2003 dadka arti jirtay dadka hadda niyo dadkii hore aan ka saayay waa weynaaday sida ninkaana kale